waxa maanta si guul leh noogu dhamaaday tababarkeenii wacyigelinta iyo garaad kobcinta ahaa ee ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa oo loo horumarin lahaa ilaalinta deegaanka iyo khaasatan duurjoogta. Waxaan ognahay inihii dambe in si guud duurjoogta ka ganacsigeeda sharci darrada ah ee haday noqoto si guud oo national ah iyo si caalamiyaba ay aad u farabadatay. Sidaa daraaddeed, waxa muhiima mar walba in la kobciyo garaadka bulshada ku hawlan ama ururada ku hawlan la dagaalanka iyo ka hortaga iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka, khaasatan kaymaha iyo xidhaadhka, iyo sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankaasi inuu noqdo mid badqaba oo la ilaaliyay. Xubnaha dhammaan ka soo wada qayb galay waxay si guul leh uga falceliyeen oo ay u qaateen oo wacyigelin ahaan ay uga dhergeen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Waxaanay ku sii camal fali doonaan oo ay bulshooyinkoodii iyo dadkii ay matalayeen ba gaadhsiin doonaan qaabkii ay wacyigelin dhaba ugu sameyn lahaayeen qaabka ay duurjoogta iyo loo ilaalin lahaa dhirta iyo deegaanka iyo wixii ku xeeran oo dhammaystiran. Annagu haddaanu nahay qoladii hawshan qaabilsanayd ilaalinta duurjoogta, waxaana loo qabtay nidaam aad qurux badanoo faa'iido badan aanu ku helay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasaaradda iyo qaybta qaabilsan iyo macallimiintii noo hirgelinay noo sheegaysay, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa runtii shay qaaliya oo muhiima oona wax badan ka fahannay kana faa'iidnay, rajaynaynana inaanu la noqonno deegaanka iyagii iyo dadkaya iyo duurjoogtii joogtay badbaadadeedaba aanu wax badan ka tari doonno insha allah.